السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان بأخيارتي إذا نغو حدن ميل كستو أدى على دوني ذكت شوكتان كسو دوا ذا قيب كلي إيا مقالة ذي غاركا ها إيا إنو كو إيجي جرني إسبر بردق أو ذها إيضا إيا الدلالك الدوني ذا قيب تنو حا إنو كو إيجي دونا إسبر بردق لغو سمي أو ذها إيضا إيا الدلالك السعودي إيا إيران أو كمي ذا الدلالك الدوني ذا مسلم كو سامين تبضن وقتكن كواسي أو علاد قونه إيو دحيسو كسو دوا ذا ضيال دولة ذا السعودي إيا إيران waa laba wadan oo saameyn weyn ku leh dalalka bariga dhexe waxaana lagu tilmaamaa laba wadan oo xurguf siyaasadeed oo culusi muddo badan u soo dhaxeysay aadna ugu loolama dhinacyo badan oo labadan dal iska hayaan tusaale ahaan Iran waxa ay isu aragtaa difaacayaasha shiicada laga tiray badan yahay ee dalalka bariga dhexe halka Saudi-gu isku arko hoggaamiyaha dalalka Islaamka xurgufti siyaasadeed ee labadan wadan waxa ay heerkii ugu xumaa gaadhay markii dhowr sano ka hor ay dadweyne gaduudsan oo Iraniyiin ahi gudaha u galeen safaaraddii Saudi-gu ku lahaa magaalada Tahran iyaga oo ka cadaysnaa Sheikh Nimrigii Shiiciga ahaa ee Saudi-gu dhowr sano ka hor ku dilay gudaha waddanka Saudi-ga taasi oo keentay in dhammaan albaabada loo laabo safaaraddii Saudi-gu ku lahaa waddanka Iran sidoo kale xaaladda labadan dal waxa ay sii xumaatay markii hawlgallo fara badan oo ay sameeyeen Iraniyiintu ay ku taageereen maamulada dalal badan oo carbeed kuwaasi oo aakhirkii u janjeersamay dhinaca Tahran hawlgalka Saudi-ga iyo xulufadiisu ka bilaabeen waddanka Yemen ayaa isaguna noqday halka ugu sarreysa ee keentay carada u dhaxaysa Riyad iyo Tahran Iraniintu waxa ay toos u taageereen kooxda Houthiyiinta ee badiba gacanta ku dhigtay waddanka Yemen halka Saudi-guna uu hoggaaminayay isbahaysigii duulanka ku qaaday waddankaasi Yemen si ay uga takhalusaan kooxda Houthiyiinta waddanka Iran oo isagu ah cudud ballaaran oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa waayadan dambe gaar ahaan 20 sanadood ee ugu dambeeyay waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in uu dalalka carabta si weyn u dhex xulo isaga oo ku dhex jira dagaal dhinaca madhabta ah aragtida kacaanka islaamiga ah ee dalkaasina ku fidinaya shucuubta shiicada ah ee dalalka carabta ku nool dal kasta islaamiga ay doonaan ha ka deganaadaani xukuumadda waddanka Iran waa waddan ay ka taliyaan wadaad kacdoon islaami ah dalkaasi ku qabsaday sanadkii 1997 halka waddanka Saudi-ga ay ka taliyaan qoyska reer Aala Sacuud oo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay aad isu nicib yihiin shiicada Iran. Nicbaanshaha iyo xafiiltanka siyaasadeed ee dalalka Saudi-ga Iran ma aha wax iminka bilaabmay balse waa arrin soo yeelkeeda taariikheed leh oo muddo soo jirtay marxalado kala duwanna soo maray balse maanta maraya marxaladihii ugu xumayd iyo in ay labadan dal qarka u saaran yihiin in ay si toos ah tallaabooyin militari isaga qaadaan. Waa hagaag saaxiibayaal bal hadda aynu eegno isbarbardhigga hadba awoodaha military ee labadan wadan waxaynu ku horeyn doonaa waddanka Iran tirada ciidamada qalabka sida ee furimaha taagan waddanka Iran waxaa lagu tilmaamaa 350,000 oo askari waxaana kayd ah in ka badan 220,000 oo askari oo tababaran xukuumadana u diiwaan gashan markasta oo loo baahdana diyaar u ah inay qalabka qaadaan oo ay hawshooda ciidanimo qabtaan ciidamada dhulka ee waddanka Iran waxay ku gaashaamay yihiin taangiyada dagaalka ee casriga ah oo tiradoodu dhan tahay 1613 taangiyada noocyadii hore ah waxay haystaan 800 taangi gaadiidka gaashaaman ee ay ku rikiban yihiin qalabka waxbasaasa waa 500 gaadiidka gaashaaman ee hubka sida waa 640 madaafiicda ridada dhexe 2010 madaafiicda culus ee ridada fog 310 gantaalaha sawaariikhda ah ee ridada dhexe 876 gantaal gantaalaha sawaariikhda ah ee qaaradaha isaga goosha waa 5,000 oo gantaal in ka badan gantaalaha dhulka laga rido ee cirka loo rida waa 12,000 oo gantaal gantaalaha dhulka ilaa dhulka waa 4,000 oo gantaal gantaalaha loo adeegsado gubista kaarayaasha tiro iyo cadad ma laha lama hayo tiro sugan madaafiicda difaaca ee xarumaha ciidamadu waa 1,700 diyaaradaha daad gureeya ciidanka lugta waa 10 diyaaradood awoodda ciidamada cirka ee waddanka Iran haddii aynu gaar u eegno waddanka Iran waxa uu sanadihii ugu dambeeyay si weyn isaga horumariyay horumar ballaadhan ka sameeyay dhinaca ciidamada cirka iyo awooddooda hub iyo tiknoolajiyadeed tirada ciidamada cirka waddanka Iran waxa ay dhan tahay in ka badan 20,000 oo askari tiro koobiyadii ugu dambeeyay ee dhinaca ciidamada ee laga sameeyay waddanka Iran waxaa lagu sheegaa in ka badan 15,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada cirka waddanka Iran ay u diyaarsan yihiin loona carbiyey difaaca cirka dhinaca diyaaradaha dagaalka waddankaasi waxa uu leeyahay in ka badan 300 oo diyaaradood dhaliisha loo hayo ciidamada cirka waddanka Iran waxa ay tahay waa dhinaca tiknoolajiyadda iyo tayada tababar ee ciidamada cirka oo la sheego in lagaga wanaagsan yahay sida warbixintani sheegayso ciidamada cirka waddanka Iran waxa uu ku qalabaysan yahay tiknoolajiyad aan wanaagsanayn
أما أن عصري أحين مركا لبربر ديغو دلالك أي شارك يهين إي عداود دقونك أيهو دحيسو إي سعوديغا إي إسرائيل أو هبكو ذعركو آدو غهرو مرسيهي تيرادة ديارادة هاد دقالك إي عصب وعفر يتطباطن ديارادود تيرادة ديارادة هاد دقالك إي عركا إي دولك وبقول إي لحي يسيديتن ديارادود ديارادة هاو حبساسة إي لويقانو درونيسك وحي هايستان إنك بدن لباطن ديارادود ديارادة هاو واوين إي ميلتري إي عيدان كدابولا وشن إي لحدن ديارادود ديارادة هاش دالك قادة والله يطبن ديارادود ديارده ميلتري إي هلكوبترسك لويقانا وعفر يسودن ديارادود ديارده ها طوبرك إيدا مدوكو قاتان وبقول إي استغالية طبن ديارادود قنطالها عرك لغا سوري ده وحي هايستان لبكون إي شان بقولو قنطال قنطالها عر إلا عر واسدحكم إي تطبب بقول إيدا مدى عركا وحي نوغا قد بدونا إيدا مدى بدا إيدا مدى بدا ودن كا إيران تيرادة قجسيدة دقالك إي هايستان واسدح تيرادة مراكيبة دقالك إي ديارده حنبارا إي ودن كا إيران هايستا وشن مراكيبة دقالكو والله بقول إيو كنتن مركب مراكيبة الروندادا إي إلالادا حيبها وشن إي سيديتن مركب دونيها الدقال إي ديريا وكون لابا بقول إي ساقاشن دونيود مراكيبة بدا واتوبن قلب كمينة بدا لغودغا واتوباتن مراكيبة سادك إي ساند عيدام دا بدا قادا واتوبية لباتن مراكيبة سهنك إي إلالادا سيردونكو وسيديت مركب مراكيبة قنطالها حنبارا إي دولك دقيا وصدحي توبن مركب مراكيبة لدقالن تقوجيسكو waa 10 markab saaxiibayaal hadii aynu inta ku dhaafno awooda ciidan ee militaryga ciidamada cirka kuwa bada iyo dhulka ee wadanka Iran waxaynu u gudbi doonaa dhigooda wadanka Saudi Arabia inkasta oo awoodahan aanay isku dhigmin oo ciidamada Iran ay aad uga sareeyaan xagga tirada laakiin waxa la sheegaa in dhinaca tayada iyo qalabka casriga ah ee Saudiiga haysta ay waayadan dambe aad u sareeyso khabiir military oo ka faalooda awoodaha ciidamada military ee adduunka oo lagu magacaabo Greg Milan oo u dhashay waddanka Australia ayaa sheegay in awoodda military ee waddanka Saudi Arabia aad u dhisan tahay lana dhisay wixii ka dambeeyay dagaalka khaliijka ee sanadkii 1919kii iyadoo qoyska reer boqor ee fadhiya qasrul yamama ee dalka Saudi Arabia ay garwaaqsadeen in cudud ciidan oo ay dhistaan wax badan ka tari doonto ilaalinta danaha qoyska reer boqor iyo guud ahaanba Saudiiga oo waqtigaasi wadamada Iraq iyo Iran u arkay cadaw halis ku ah amniga qoomiga ah ee boqortooyada Saudiiga tirada ciidamada qalabka sida ee wadanka Saudi Arabia ayaa laba jibaarantay wixii ka dambeeyay 1919kii dagaalka khaliijka halka ay sidoo kale aad u korodhay teknikada iyo qalabka ciidamada dalkaasi oo la sheegay in gabi ahaanba isbeddel weyn ku yimid 20kii sanadood ee ugu dambeeyay iyadoo ciidamada wadanka Saudi waqtigan ku qalabaysan yahay tiknoolajiyada ciidan ee ugu dambeeyay gaar ahaan qalabka ciidamada iyo tiknoolajiyada casriga ah oo ka timid ama dalkani xiriir kala yeeshay wadamada Mareykanka iyo Midowga Yurub qalabka ciidan ee aadka u kordhay ee dalka Saudiigu si weyn u horumariyay waxa kamid ah diyaaradaha dagaalka sawaariikhda dhulka iyo cirka dabaabadaha dagaalka iyo guud ahaan gaadiidka dhulka ee ciidamada iyo waliba qalabka isgaarsiinta militaryga oo ah qalab casri ah ahna kii ugu dambeeyay ee lagu farsameeyo dalka Mareykanka waxa uu sanad walba bilyan dollar ku bixiyaa hub iyo sanad military oo uu ka soo waarido dalka Mareykanka warbixinta khabiirkan ka soo saaray awoodda ciidamada Saudiiga waxay intaas ku dareysaa in ciidamada wadanka Saudi Arabia dhibaato weyn ka haysato dhinaca awoodda adeegsi ee qalabka military ee tiknoolajiyadiisu sareeyso maadaama waqti gaaban dalkani horumar ku sameeyay dhinaca adeegsiga qalabkaasi oo inta badan ay ku tiirsan yihiin sidaan soo xusnay wax soo saarka qalabka military ee dalka Mareykanka khubaro Mareykan ah oo ka saacida adeegsiga hubka iyo tiknoolajiyada tababarka ciidamada ayaa lacagta ugu badan ee kaga baxda wadanka Saudiiga iyo sidii dalkaasi ciidamadiisa loogu carbin lahaa adeegsiga qalabka casriga ah ee ay sanad walba ka soo daabushaan Washington dalka Saudiiga waxa ku yaala saldhigyo waaweyn oo military oo tababaradii ugu dambeeyay sanad walba lagu siiyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi boqortooyada waxaana inta badan tababaradaasi bixiya macallimiin ka socda shirkada dhinaca militaryga ah oo ka dhisan dalka Mareykanka si kastaba ha ahaatee waddanka Saudiigu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu sareeya dalalka Carabta iyo Bariga Dhexe dhinaca adeegsiga sanada military ee casriga ah waxaana la sheegaa in uu aad isaga dhisay dhinacyada difaaca iyo ciidamada cirka awoodiisana waxa uu ku muujiyay sanadihii ugu dambeeyay weerarka uu ku qaaday waddanka Yemen aynu ku horeyna hadaba saaxiibayaal awoodda ciidan ee dhinaca dhulka ee waddanka boqortooyada Saudiiga tirada ciidamada dhulka ee waddanka Saudiiga waxa lagu qiyaasaa in ka badan 75 kun oo askari dabaabadaha ama taangiyada waxa uu haystaa 1,500 gaadiidka tiknikada ah ee waaweyn 1,270 gaadiidka xambaara gantaalaha dhulka 3,190 madaafiicda ridada dhow
ولا بقول إيه سديد يا صدن صواريخ ذي هدادة دحى وسجال بقول إيه لباتن صارو صواريخ ذا دولك إلى إيه دول لجوه ررا إلوي قانو سي إس إس تو وحوا هيستا كن لب بقول يكوب يا صدن جديد كحمبارة صواريخ ذلك الديار ذها وحوا هيستا سعوديجو لب كن إيه كنتن ديار ذها إلوي قانو إيه سيكستي فور يجذب كأودا قالما وحوا هيستا لب يطبن ديار ذو ديار ذها وين إيه حمول كأح وحوا هيستا شن إيه كنتن جنتالها هدادة فوق waxa uu haystaa kun waddanka Saudi Arabia waxa uu leeyahay ciidan aad u dhisan oo gaar ah si gaar ahna loo tababaray oo loo yaqaan xirsul wadan al Saudi oo macnaheedu noqonayo ciidanka ilaalada qaranka Saudiiga kuwaasi oo la sheegay in ay u xilsaaran yihiin ilaalinta amniga gudaha ee dalka Saudiiga gaar ahaan goobaha barakeysan ee waddankaasi ku yaala oo ay ka mid yihiin masajidka xurmada leh ee Makkah al Mukarrama iyo masajidka Nabiga ee Madina al Munawwara iyo goobo kale oo badan oo barakeysan sida daraasada qiimeyntan military ee wargeyska warrior lagu sheegay ciidamada ilaalada dalka Saudiiga ee xirsul wadani waa kuwa haysta qalab gaar ah oo aad u sareeya tay ahaan iyo tir ahaanba tan iyo markii wadanka Iran xujaaj ka socota ay weerar ku qaadeen wadanka Saudiiga sanadihii 80-aadkii gaar ahaan masajidka xurmada leh ee xaramka waxa si weyn loo sugay amniga masajidka xaramka ee Makkah al Mukarrama waxana si gaar ah u ilaaliya ciidamo gaar ah oo ku qalabaysan qalabka military ee ugu dambeeyay xaramka waxa ku wajahan ciidamo ilaala ah oo heegan ku jira saacad walba si gaar ahna heegan ugu jira muddada lagu guda jiro gudashada mowsimka xajka oo ka mid ah arkaanta Islaamku ku dhisan yahay tirada hadaba ciidamada xirsul wadani waxay dhayeen 120,000 oo askari ciidamada kamaan dowsta ee sida gaarka u tababaran waa 95,000 oo askari ciidamada kaydka ah ee xirsul wadani waa 25,000 oo askari saldhigyada ciidan ee xirsul wadani waa 19 xarumood oo ku kala baahsan dhulka uu ku fadhiyo badka boqortooyada Saudi Arabia. Tiknikada fudud ee gaashaaman waxa uu haystaa 1,117 gaadiidka xamuulka ciidamada xirsul wadani waxa ay haystaan 1,290 gawaadhida gaashaaman ee midafiicdu saaran tahay ciidamada xirsul wadani waxa ay haystaan 810 gantaalaha ilaalada xaramka waxa ay haystaan 70 gantaal oo casri ah midafiicda ridada dhexe 37 gantaal gantaalaha lidka kaarayaasha waa 111 saaxiibayaal hadii aynu intaas kaga gudubno bal hadda haynu eegno ciidamada cirka ee waddanka Saudi Arabia iyo awoodooda sida warbixintani sheegayso waddanka Saudi-gu waxa uu leeyahay ciidamo dhinaca cirka ah oo aad u dhisan iyada oo waliba lagu qiimeeyay weerarkii Saudi-gu hormoodka ka ahaa ee uu ku qaaday waddanka Yemen ee uu ku bartilmaameed sidan iyo xuthiyiinta awoodda ciidamada cirka ee Saudi-ga waxa ay ka muuqatay weerarkaasi iyada oo lagu ogaaday in Saudi-gu leeyahay awood cir oo aad u sarreysa kana sarreysa sidii la moodayay wadarta ciidamada cirka Saudiiga waxaa lagu qiyaasaa 15,500 askari wadarta ciidamada badda 12,500 askari ciidamada badda ee Mariinka 3,000 oo askari maraakiibta dagaalka ee waaweyn waa 4 doonyaha dheereeya ee dagaalka 176 doonyood maraakiibta miinada badda dhigta waa 7 maraakiibta dagaal ee badda iyo bariga isaga goosha 8 diyaaradaha dagaal ee gudubka u dagaalama 44 doonyaha iyo gurshiyada dagaalka ee waaweyn 44 tirada ciidamada cirka ee waddanka Saudiiga waa 430 askari sawaariikhda diyaaradaha dagaalka 18,000 sawaariikhda difaaca cirka 16,000 diyaaradaha casriga ah ee F-16 919 diyaaradaha dagaalka 219 diyaaradaha gantaalaha culus tuura 117 kuwaasi oo kala ah F-5B Tornado IDS iyo F-15S diyaaradaha sahanka 106 diyaaradood Tornado 22 diyaaradood F-15 66 diyaaradood F-15D 18 diyaaradaha xamuulka daabula 26 Tornado IDS 10 RF-5E 15 diyaaradood qalabka digniinta hawada ee loo yaqaan A3A5 waxay ka haystaan 5 diyaaradaha kaydka shidaalka 11 qalabka la socodka weerarada iyo difaaca ciidanka cirka 14 diyaaradaha helicopterska loo yaqaan 18 ciidamada cirka waddanka Saudi Arabia ee loo yaqaan guutada xirsul wadani waxay sanadihii ugu dambeeyay soo iibsadeen qalabkii ugu dambeeyay ee tiknoolajiyada casriga ah ciidamada cirka waddanka Saudiiga waxaa la aasaasay sanadkii 1920-kii waxaanay leeyihiin ku dhawaad 9 saldhig oo ay degan yihiin ciidamada cirka waddankaasi kuwaasi oo ku kala yaala King Khalid Air Base oo ku yaala duleedka magaalada Riyadh King Fahad Air Base oo ku yaala deegaanka Daif King Abdul Aziz Air Base oo ku yaala magaalada Dahran ee bariga waddanka Saudiiga King Khalid Military City oo ku yaala deegaanka Al Kharaj King Khalid Air Base oo ku yaala Khamis Mushed Prince Sultan Air Base oo ku yaala Al Kharaj King Faisal Air Base oo ku yaala Tabuk Prince Abdullah Air Base oo ku yaala duleedka magaalada Jidda
King Abdulaziz Airbase oo isaguna marka la ku yaala duuleedka magaalada Dahran. Daawadayaal halkaas aan ku soo gabagabeyno isbarbardhigga awoodaha military ee dalalka Iran iyo Saudiga.